بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سنة الردى في اللبان ندى مسؤولين تكل الدول ما أنت مناسبة أن سنوين تهك سوق القادتي قبرها لأني يردى حبنها حزبي السهن يحبناها كلي حزبيه كلي سياسات ماشان جوجا صحافه دمانتي محمد السلام يا سلام اسلام السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. سلام كبعدي وحان ربينا كما هد عليو سودوين تديرا ادمانتا عيسى ميسين وحان واركا اني تهي شرف وحان واركا اني تهي عزو waxaan u arkaa inay tahay karaamo aad ikraamaynaysaan aad iyo aad aan ugu mahadsantihiin. waxaan ka cudur daaranayaa runtii kana xumahay soo daahida aniga iyo wafdigeyga aan soo daahnay iyo jawiga oo kulul labadaba waan ka cudur daaranayaa. sidaa daraaddeed hadalkayga waxaan rabaa inaan soo koobo intii macquul ah. dabcan sida dad iigu horreeyay ay sheegeen muddo saddex sano iyo siddeed bilood ku dhow ayaan magaalada Muqdisho ka maqnaa. magaalada Muqdisho ayaan ka maqnaaya laakiin dalka kama maqneen oo saddex sano iyo siddeed bilood dalka meela ka mid waa tagay. magaalada Muqdishona nacayb ogamaan maqneen. waa magaaladaydii, waa caasimadii dalka, laakiin duruufo aniga ii gaar ah waan u maqnaa ayaa jirta. inkastoo jismi ahaan aan maqnaa laakiin marna ruux ahaan dalka kama maqneyn, magaaladan kama maqneyn. maxaa yeelay dalku waa dalkaygii, lix jeclo aad iyo aad u tiro badanna waa iga haysaa. sidaa daraaddeed ma jirin muddadaas aan maqnaa dhacdo dalka ka dhacday ama mid murugo ha noqoto ama mid farxadeed ha noqoto oo aanan bulshada Soomaaliyeed kala qaybgelin ma jirin. sidaasi la mid ah ma jirin duruuf dalka uu marayay oo duruufuhu soo maray ka mid ah oo aanan ra'yi iyo talo tayda ah ku biiri aan isdihin ma jirin. marka waa idinla joogay, waa idinla noolaa, haddana waa idin imid. insha allahu tacaala duruufta aad ku sugan tihiin iyo xaaladda aad ku sugan tihiin baan qayb ka noqon doonaa dalka iyo in la badbaadiyo oo la samata bixiyo oo jiho wanaagsan loo jeediyana qayb baan ka noqon doonaa insha allahu tacaala. intaa haddaan uga baxo, ujeedada safarkayga waxay ahayd bal inaan dadka Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta iyo waxgaradka marxaladda kala guurka aan kala qayb galo sidii marxaladda kala guurka dalka jiho wanaagsan ugu aadi lahaa. si wadatashi iyo maaragtay iska warqab iyo isku dhawaasho dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadana aan ula yeelan lahaa wixii marka safarkaygii iyo ujeedooyinka siyaasadeed oo dambe ah gadaal baan ka dhigan doonaa insha allahu tacaala. iyo kulamada kale iyo munaasabadaha kale ee soo socda ayaan dib ugu dhiganayaa. haddaan wax yar xaaladda dalka uu ku sugan yahay ama uu soo maray iyo duruufihiisa wax yar ka hadlo, waxaad ogtihiin dowladda maanta joogtaa oo mandateedu uu gabagabada sii yahay waxay iyadana ballan qaaday laguna doortay howlo cad ama cadcad oo inay afartii sano ay xukunka joogtay ama talada dalka ay joogtay inay wax ka qabatay ay ahayd. howlahaas waa tiro badan yihiin, liisku waa dheer yahay, laakiin waxaan kusoo koobi karnaa lix howlood oo muhiim ah ayaa dowladdan loo idmaday. waxaa u horreeyda arrinta nabadgelyada iyo la dagaalanka nimanka nabadiidka iyo amni darada guud ee dalka inay wax ka qabataa u horreeyay. waxaan dhammaanteen markhaati ka nahay in maanta hawsha ayada oo muhiimka dalka u ahayd oo nolosha dadka oo dhan muhiimka u ahayd wax la taaban karo oo maamulka iyo dowladda maanta joogta ay ka qabatay inay sii jirin dhammaanteen inaan markhaati ka tihin baan marinaya. nabadgelyada maalintii madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo uu qabanayay meeshii ay joogtay inay dib u dhacda ma ahan hal tallaabo iyo hal taagmidna laguma darin. maamulkan maamulkii ka horreeyay 2 iyo 30 degmo
ayuu kooxaha nabadiidka ka xoray oo ka qabsaday maamulka maanta joogana hal degmo ay maanta sheegi karaan ama la sheegi karo ay kooxaha nabadiidka ka xoreeyeen ama ka qabteen jirto inay degmooyin cusub iyo eeriya cusub oo ay nabadiidku hayeen ay wax ka qabtaan iska dhaafay magaalooyinkii gacanta dowladda ku jiray ayaa si toos iyo si dadban maanta al-shabaab ama ay maamulaan ama ay halis ku yihiin oo ay noloshii dadka iyo amnigoodii iyo xasiloonnadoodii ay dhibaato ku yihiin. Waxa magaalada Muqdisho ka jira waa isla wada ognahay dhammaanteed. Heer maanta waxaa la marayaa qof kasto dagarsoorkii dowladda uu ku kalsoonaan waayay ama cabsigelin ay nimankaa nabadiidka ay cabsigeliyeen daraaddeed tooratooro iyo meelaha isla naqaanaa garsoorka loo tagaa aan dhammaanteen wada ognahay. Maanta waxay maraysaa in dekadii airborki canshuur laga qaado kunteenar kastoo kasoo dego iyo tan kastoo kasoo dego. Maanta waxay maraysaa dadka shaqaalaha dowladda oo mushaar ka qaataa in mid walba madaxiisa ay saaran tahay canshuur inay saaran tahay ama kii diidana la dilayo kan kalena u bixinayo. Ayaguna waxay u yaqaanaa nimanka nabadiidka lacagtaas ay dadka ka qaadanayaan fidyo u yaqaanaa fidyo. Kolley qofka diinta yaqaana waa garanaya gaalka haddii fidyo uu iska bixiyo lama dilo. Haddii uu fidyada diidan ma dhawaa la dilaa. Marka ninkii iska bixiya canshuurtan waa la deynaa meeshoor uu maraa ninkii kalena waa la dilaa. Marka hadda ninkii xildhibaan ama siyaasi oo halaal kasoo meelo badan maraya hadda annagu waxaan ku tilmaamaynaa inuu fidyadii bixiyaha ogaado. Marxaladda amni ee dalka halkaa iyo meel kasii daran ayay maraysaa. Magaalo magaalo u guddi karta male, jid u furan male, cariiri aad u tira badan iyo dhibaato aad u tira badan jirta. Taa marka waxaa la dhihi karaa fashal xagga amniga iyo security-ga ayaa jira. Haddii dhinaca dilalka iyo qaraxyada iyo dhibaatada wixii dhacayna dee waa isla wada ognahay oo ay kumanaanka kuna qof ay ku dhinteen. Waxaan filayaa dadka Soomaaliyeed marna inaysan maankooda ka marnayn kana maqnaan doonin dhibaatadii qaraxii weynaa ee Zoobe oo deero deero u hirtisacaa walaahay isi jirin. Qof xil looga qaaday male, qof asaga gartay oo yidhi xaaladda haddii halkaa marayso anigaa ka tegayna ma jiro. Mandate-ka labaad ee dowladdan loo xilsaaray waxay ahayd arrimaha federalism-ka iyo wixii ka dhiman inay dhammaystirto. Hadday shuruuc ka dhiman yihiin, hadday policy iyo waxyaaba ka dhiman yihiin, inay dhammaystirto waxyaabaha loo maaratay mandate-keeda ayuu ahaa. Waxaa ayaan daraa madaxweynaha jamhuuriyadda oo dastuurka loo dhaariyay dalka uu xukumaa inuusan u qabinba inay tahay inuu yahay dal federaal ah oo u maleeyo ama aad moodo inuu ku fikirayo dal centralized inuu u yahay madaxweyne inuu u yahay. Waxaan dhammaanteen ka wada dheegsannaha afarta sano la soo dhaafay waqtigii inuu ku dhammaaday dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe in dagaalkoodii inuu ku dhammaaday. Taas oo runtii na dhaxalsiisay wax horumar siyaasadeed oo dalkan laga gaaray afartaas sano inaysan jirin. Haba yaraatee sidaasi la mid ah mandate-ka saddexaad ee dowladda aan loo xilsaaray waxay ahayd dhammaystirka dastuurka. Walaalkay Cabdi Xasan Cawaalad qeybdiid raal hayga ahaado guddiga labada gole ee dastuurka asagaa madax ka ah waa laga yaabaa iyaga guddi ahaan howshii loo diray inay ama dhammeeyeen ama qabteen waa laga yaabaa. Laakiin howshu howl guddi ma ahayn, howl qaran ee qaranka dhan baa la rabay inuu wada qabto. Dowladda dhexe ka bilaabo dowlad goboleedyada shacabka ummadda dhan howl inay wada qabato ee ahayd ee aw ciid lagu caweeyo yiri ninkii dastuur guri guri u gudbi karay qof qof la hadli karaa dadkiiba laga dhigay haddii cid dhammaystiri kartaba male meel looga hadli karana ma jiro. Umaleyn maayo dastuurkii inuu dhammaystiran yahay ama dhammaystirmay umaleyn maayo. Mandate-ka afaraad ee dowladdan loo xilsaaray waxay ahayd maqaamka Muqdisho inay wax ka qabato. Magaalada Muqdisho oo caasimadii Soomaaliyeed oo marna leh dadka degan xuquuq deegaan ay ku leeyihiin, marna dadka Soomaaliyeed oo dhan xuquuq caasimadnimo ay ku leeyihiin, la rabay marka labadaas xuquuqood in la kala guro oo mid walba la siiyo waajibkeedii iyo wixii ay mudneyd la siiyo, taana ay ku imaan kartay process iyo wahadal iyo maaragtay dood Soomaaliya oo dhan dhex marta. Maxaan caasimadda Muqdisho ka rabnaa? Sideen u rabnaa inay noqoto? In dooddaas la furo oo dood qaran ay noqoto la rabay?
process نوع عصور دير إلا ده ديه للربي ما أنت أفر سنة كدب وحمرينا ده كان مقدشة والمثالات كلها هن قرية شقرن ما أنت أفر سنة كدب وحمرينا مجال مقدشة أو عن حبيراته وح مقام أهيدر كلها رئيس جيل ما أنت وحمرينا مجال مقدشة أو أنت مدحين فرماجي وجوجي أفر مسشن ماير لو مجال وحن بسوستا دولدان دولد يكون رئيسي مدحين محمد عبد الله فرماجو وحيابيه ويري وكل دليل دولد حلي قال جوته وحكم ده دولد وحقبت كلا إسكندا في أولي ويري مقدشين دورشة كقبته وعن ماير لو مجال أسوأ ما أنتوا في مرايا شن ما يرنوا مجعل هنا بحاجة تجرى أن تيسو كوكو نقصد هذا كوكو صلى الله عليه وسلم فرنتي وأرنك لو آدي أن أيام دروة هنا أنا أيضا قدر كاسو حلقة قبل قبل قدر كان مهم كها وذلك سياسة دي سنوين كوها من حلقة قبل تأيه هي الحوها أنت سومالي لا ودوك تيسين ذلك من دمالي ساعة أوعا ذلك وذلك كيسي أيها رنتي أن تعلم أنت سومالي لان ستاتوس كده وسيدان يهان دستور لما أنا مستني كرو ده كنا هرب مسعون كرو سيدان الذي وحال الهربي إن دولتني أي سوى ضو ولا حلال لي هرب جري أو سومالي أي سومالي إن هرب سوى ده الهربي حدي أي ولد هن وحان هو بقى إن ما أنت أنت سومالي لان إذا ما له وح أيام درع ماشي ولا حلال ولا حاجود للجيل اللي هالرئيس سومالي لا إن عراد ينعيد يو إن قمت لقبته أو حلا واحد مشاريع حقوق إلى هاي اللي جع عنا قبته إن دوري ده أفرت سنة الله صار عافي الرئيس سومالي لا يكون ده هالكيس وين يوالا لما يصحبت نمو يوالا هذا يوالا لا آدي له سيدا سلم ده وحنا سيدا راء كلا قيبين يكلا ججبين إن أيضاً ما رأيت الولد رقمي أما الولد رقمي هل كأهيد أيوة فيري قف الهلي كرتو أما أمد الهلي كرتو أيوة وبدي جرا وحكم خلق أي بساهي معنى يكيني سمعها تذكر بدي جرك وحكله بدي جرك قارش كله خلق أي بنت بريش وما أورن كرت من بدين كرت وحنا ما تنمو أبن هاي أفر بلاد كهر أيهيد مركي شركي جبوت وقبسومه بالكهرنا عملوا بلا كهرنا شركة تسوى ضرر مدحويني سوي ما ذين أيوة حا وحنديه كرا ما هين جد السعود سي ميت قبل كوي مده لا بلا كع يشقلا ما أرى قوانا بالكجار وقبو وحكوي مده إيه لما يشيل كده بيسنا واسلوه الأغنى ولا هذا لوسع قاتي إن أنا مدحونا الجمهورية الفدرالية الصومالية وسن هرجيسي كتير يمكن نقف كسلوا وقع حولات سياسة هذه هي سحبار سياسة واحد يعي كري واحد صعم كرنا ما هي سيد رادد رنتي وحيابات دولة هذه الجوتة يكون فشل أنت أي أنت الصومالي قيم ويكتها أنت الصومالي أنا قيمة يكون قصة وانت هاي رنتي وأنا أقدر إنتان دولة نما الصومالي متى بيجين كنت قديم الصومالي أنا الحالي قالك وقدم بي ودور ده ما ندير كده كم دها فرنتي عن سلية هاي ما أنت ماشي اللي يجوا هو سلة قرنين وارنتا قبل شذا دور شقف يعوضه ما أنت وحقيقة هاي دور شقف يعوضه ودبينا سو ما يقف كستو حقوق يسوي وكل دورنا يقف كي وما رتاي وأكيد وجان كذلك إنه قبته إن لقبته وحنا ربنا ماشان وحيد الناس كرتاب يا إسكالها مسؤولية دور الشقف يعود إلا قبته إيه إذا قبسوني قبسوني يا إسكالها أنا وحنا له الدولة ده مسؤولية إلى رهيب إني سن قبسونينا إذا مسؤولك محايا لدور الشقف يعود شروط إنه قبته أوبهني لا جري هالشيء السياسي ده أوبهني بروسس يجيد السعودة أوبهني وده كأمني يسوى رهيب قبته أوبهني تركوا ده كنا تركوا أوبهني شروط بدن الدورشة إليه هو بعنه عندما ما أنتن كده لسنه شرعي الدورشة بله ود بي إن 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 لكيرو الأنسي أنت كلا شو كرلو هاي أنت أصبح حكسي دار دورشة في عودة دي لقوانه حيو ما أنت جو سياسي ده ونقبته أو إن حزبيو
siyaasadeed oo lagu tartamahay la abuuro dalka laga abuuro. Dowladda talada haysa oo madaxweynaha uu maaragtay hormuudka u yahay, waxaan dhammaantan ka dhegeysanaa saacaddan la joogaa xisbi siyaasadeed male. Xisbi siyaasadeed oo diiwaan gashan. Waan ognahay structure-kiisii, madaxdiisii, mas-uuliyiintiisii aan ognahay malaha. Dadweynaha Soomaaliyeed waxay ka dhaadhicinaysaa doorasho qof ficooda anaga rabna laakiin mucaaradka diidanaa. ilaahay ku dhaarshay ayaa waa cidi diidanaan marka uu cabdiraxmaan odowaa iyo kamaal iyo ay saddex sano ka hor xisbiyadii ay ku tartami lahaayeen ee diyaasadeed dowladdani ilaa saacadda wax xisbiyay ku tartantay ee diyaasad manmankaana doorashadii qof iyo cod rabay mase ninkii aanan weelkii uu ku tartami lahaa aan diyaasana doorasho qof iyo cod diidan cimri dheeraysi ayaa laga rabay cimri dheeraysi iyo extension iyo kudarsi ayaa laga rabay laakiin waxaa nasiib wanaaga in dadka soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta soomaaliyeed ee arrintan intay fahmeen la yidhi anaga doorasho qof ico haa waa rabnaa laakiin ma suurogelayseen taayadii hore iyo wax kaloo naashnaashay aan hore ugu socono tii ayaa la isla gartay marka maanta tii ayaa la isla gartay lixdaas qodob oo ay ahayd dowladdani inay wax ka qabato oo aan hubo haddii wax laga qaban lahaa maanta dalka meesha uu joogo meel aada iyo aada uga wanaagsan inuu tegi lahaa ayaan hal shay oo laga qabtay aysi jirin dhammaantoodna lagu wada fashilmay marka runtii fashil ka weyn inuu jiro aniga marna ismalihi xaaladda dalka haddaan guud ahaan aan intaa uga baxo waxaan u gudbayaa doorashooyinka iyo xaaladda hadda taagan waxaa dhammaantiin la wada socotaan doorashada iyo ahmiyadda dalka soomaaliya ay u leedahay dowladnimada soomaaliya markay naga burburtay kadib carto ayaa lagu soo yagalalay doorashadii saaxiibka dhegdheer ragu kamid ahaa dadkii soo yagleelay maalintaas ilaa maanta haddii dalka soomaaliya guul siyaasadeed la gaaray guusha siyaasadeed la gaaray waxay ahayd afartii sanaba in doorasho heshiis lagu yahay ay dhacdo doorashadaas heshiiska lagu yahayna qof alla qofkii kusoo baxo madaxweyne iyo hogaan dal inuu yahay loola shaqeeyo waa midda uu ku yimid maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweyneheena hadda jooga midda uu ku yimid waay markhaati aan ka wada ahayn habeenkii xamar lagu doortay dadka xamar sakiir iyo kabiir reynreyn iyo farxad iyo soo dhaweyn iyo karaaday noqoshada usoo wada baxeen markhaati aan ka ahayn maanta markana lagama dhaadhicin karo madaxweyne farmaajaa la diidan yahay ama la necib yahana lagama dhaadhicin karo cid madaxweyne farmaajo diidan male cid neceb male nin walba madaxweynuhu u aqoonsan yahay laakiin asagaa jihadii dalkiin u jeediyey laga raba ja ahaan ahayn asaa u jeediyey doorashadu waxay u baahan tahay kalsooni lagu qabto doorashadu waxay u baahan tahay isla ogol ayay u baahan tahay doorashadu waxay u baahan tahay hufnaan intaa haddaysa jirin doorasho ma dhici karto mana hirgeli karto haddii xoog iyo jujuub iyo gacanta ku garoosi talada dalka lagu qaadanaya ama lagula wareegayo dee fuleexantiis ma moogaya anigu laftikayga rejiimkii rejiimkan ka horreeyey dadkii maaragtay qabqabalayaasha u ahaa kamid ahaa annagaa xoog lahayn baasha laakiin waxaan garwaaqsanay inaanan xoog iyo jujuub dad iyo dal lagu hogaamin karin waxaad runtii dhammaantiin ujeedaan jobo brotekiska ka jira gobolka geeska africa ethoobiya waxa ka socdo dhammaantiin waa wada ogtihiin waxaa aasaas u asli walaalkay dhegdheer sheegay in hoggaanka dalka joogaahi doorasho xilligeedii iyo qaabkeedii hal la qabtay iyo la qaban maayo la isku qabtay waxaad ogtihiin waxa uganda ka socdaa ayadana taa mid lamida waa marka haddaanan xasilooni siyaasadeed iyo siyaasad laisla ogol yahay iyo doorasho laisla ogol yahay iyo isbeddel laisla ogol yahay uusan imaanin haddee meeshii laga yimid i meel ku xunaa loo laabanayaa waxaan rabaa walaalayaal inay ii sheego anaga dalkan la jecla anaga haysa dalkani meeshuu soo maraan ognaa meeshuu ka yimidaan ognaa meeshuu maanta joogaan ognaa ma rabna dalkii in dib loo celiyo ma rabna cidnana kama yeelayna dalkii in dib loo celiyo waxaan rabnaa dalkii inuu hoor u socdo waxaan rabnaa madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo hadduu doorasho xaq ah oo xalaal ah oo hufan oo laisla ogol iyo kuwii dhici jiray iyo kuwa lamida uu qabto
oo ku guuleysta dhamaantan diyaar u nahay in la shaqeeyo safar oo u soo dhaweyn waan la shaqeeyay laakiin hadii doorashada ana shaar ila eegan gashanaya iyo ana tolanay ay noqoto taas wax soconay ma waxa aad u mahadsan saaxiibkay mahdi oo runtii nin saaxiib oo aad iyo aad aan u qadariye ah wuxuu shalay shacabka Soomaaliyeed si qish doorashada soo socotay sida way kaanayso dadkeena siyaasiyiinta doorashada soo socotay sida way kaanayso runtii waa ogeyn doorashada xalayo oo la boobayo oo la dhacayo inay tahay way dareensan waan ogeyn laakiin shacabka Soomaaliyeed ayuu qishkaasi waan ku mahadsan yahay ra-iisul wasaaraha kuxigeenka qishka uu bixiyey Soomaali waxa kuma maada xagala geyn wax gunteeda geeya waa ka weynta dalkan oo dhan inta la duuduubtay in halkan la gashtaa dalku waa ka weyn yahay suurtagal ma aha ninka islehna allaha ka soo ururiyo annaga laftirkanagana waxaana laga rabaa bars xoogaa miyirqab ah inaan wax ugu sheegno ayaana laga rabaa khiyaaray aad iyo aad u mahadsan tihiin wixii hadallo mustaqbala iyo wixii howlo mustaqbala waa noo dambayn doonaan waxaan maanta islahaa ujeedadaana u mid iyo intii aan maqnaa dalka iyo sidau u socday iyo xaaladda maanta taagan bal waxu ka yiraa mar labaad iyo saddexaad aan islaamayaa waa isla joognaa waa tashan doonaa insha allahu tacaala waddankana guul iyo wanaag iyo meel wanaagsan ayuu noo aadi doonaa waxaa la yidhi habeenka wuxuu ugu cudur badan yahay markuu waaga soo dhowya markuu waaga soo dhowya habeenka ugu cudur badan xoogaa marka adeega aad dareemaysaan iyo culayska aad dareemaysaan wanaagii iyo nasrigii iyo guushii aa soo dhowa insha allahu tacala waana la gaaray wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu